shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa waxay maanta ka hadleen xukuumadda cusub ee soo bandhigi doona madaxweynaha la doortay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana shacabku u soo jeediyeen madaxweynaha cusub inuu soo dhiso dawlad yar oo tayo badan. Sidoo kale waxay shacabku u soo jeediyeen madaxweynaha cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu haba yaraateen waxba kaga soo darin xukuumaddii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa kalluumeysiga iyo beeraha iyo waxaasoo dhan inuu kor u qaado qurbi jooga in laga ilaaliyo, waayo boqolkiiba 70 waa inuu dadka wadanka iyo dhalinyarada la shaqaalaysiiya. Waxaan nahay magaalada Hargeysa ku nool, waxaanu ka hadlaynaa sixil bararka aadka aadka u saameeyey shicibkii reer Somaliland. Askarigu wuxuu qaataa wax ka yar $10 ama $16, wixii uma gaadhayo masaarifta reerkiisa amba gurigiisa amba ehelkiisa. Madaxweyne, waxaanu leenahay qanacsatada Somaliland waxay caadaysteen in ay dadka tuumo dhiigga kaga nuugaan oo ay jaqaan dhiiggooda. Waxaanu ku leenahay erayga koowaad ee wax ka qabanaysa qanacsatada xalaashatay dhiigga shicibka reer Somaliland. Waa inaad noo dagaashaa, Ilaahay kula qabto xukunka, Ilaahay kula qabto, oo kugu faraxsannahay. Waxaan xusuustaa 2012 madaxweyne Siilaayo inuu ku galay ololaha xukuumad tayo yar, markaa wuu dhisay tii Ilaahay u suurogeliyey. Laakiin waxaa dhacday wixii ka dambeeyey sanadkii 2016-15 in odayaal badan cawdeen, wasaarada badan la sameeyey oo aan ku jirin institution-kii markii hore, sida wasaaradda biyaha oo kale, wasaaradda xoolaha golayaasha. Waxaan jirin yacni reer lagu mataqaanaa reer lagu sameeyo. Madaxweynahan soo dhaweynaa Muuse Biixi Cabdi luuqaddii adkeed ee uu kula hadlay qurba jooga dalka, qurba jooga anugu ma nabcin, waan jecelnahay dad badan bay soo biiliyaan dalka jooga, way ka qayb qaataa horumarka dalka. Laakiin waxaa rajeynayaa qurba jooga inuu naga ilaaliyo oo dalkan, maadaama Muuse Biixi laga taageero dalka gudihiisa, inuu kuwa dalka jooga uu soo dhiso. Waddankan uma baahna 80 wasiir, laakiin wuxuu u baahan yahay 15 wasiir oo tayo leh oo waddanka inoo maamula. Soomaaliya wax talaa ragga cadaaladu waaye sidii cawsha kaliya. Waxaa loo baahanyay bilaadanka waxaa deeqda cadaalad baa deeqda tokoad waa inuu ku dadaalo cadaaladda. Waxaan kula talinayaa inuu madaxweynuhu sameeyo establishmenta new blood, inuu dhig cusub uu tallaalo markaa oo uu bedelo dhammaan dadkii ku hareereysnaa madaxdii hore. Ninku hadduu laba shaar leeyahay uu kaba shaar soo xidho. Tuwa hebelkeenu naqaanay adeerreeri waxay noo qabanayaa ma jiro. Haddaynaan waxba qabsan id waxay noo qabanaysaa ma jirto. Madaxweynaha shalay toole kaa tegey adiga dhexdaadu ka tegey, sawirkaagu kaluu leeyahay, noocaagu kaluu egyahay. Dadweynaha dhammaan reer Soomaaliland mar hambalyeynaya, intii doorashada gashay baan hambalyeynaya dhammaantood. Dumarkii ku umulay faylka ayaan hambalyeynaya. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Telefishinka Caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.